hhlany amaba kjiinyu <laughs> lifenek yo shibedie oa tectorke yo baltos <laughs> y sio kl kanyerahi mhemetemin وhekhinayan si basanhantdaslojadelaha y sio kl alklia dedabs medem uelmaakasoafemade marna duusharmaca ka caafimaaday kalkaaliyaha nafsidiis ayuu cabsaday inuu shamaca kasoo fashilo oo kadib na habsi la geeyo base waxay ku hashiiyeen haddii ay heshiiskan ay ku guuleystaan oo ah in baxsan hantida ae la wadeegaan uuna shaqheeyo horshihi shadifadak oo ahaa inuu gabadi koronta uu aadiyey baxsan si ay e walaasheed ay iska dhigto hadee waxaasoo an ay e ku guuleystaan daktorkawaxaa loo balanqaaday in wadanka laga wadi doono oo barazil laa geeni doono marna haduu daktarka ay e buxo dadkan waay e badbaadi karaan oowaay masoo saari karo balse haduu daktarkasii joogo hadii daktarka uu qabto sharmaarka iyo e dkrcali ay e qabtaan waa uu fashilid karaa in oo soo dirsadeen mastarid io saaxiibkiisa baltos sidaas darteed ayaa u fogeynayaa oo wadan kale ay u geynayaan shariifalaak waxa uu dhahay haddii ay kooshaheyna noo hagaagaan kulligana taajir ayaa naqanaynaa oo hafurbabihiis ayuu qaadanayaa balse haddii arintaan ay sidaa rabna suulto gali weysay dhammaanteena waxaan gelena hasiga kadib jamaal aad ayuu nahay oo wuxuu dhaay adle ayaimaada bahaka kma ji niauoo alin kadib ayaa maserbaldos wuuu dhahay hadii aad sidan uhadleysid oo adiga laadma barabid tiimkena uma kalanti ee ka bax horshahan waa ina ku guuleysanaa ama aan ku khasaarnaa haddaa guuleysano waa sidaa rabne balse hadaa sidaas ku guuleysan weyne dhammaantiin habsi ayaa ahay hadaad diyaar u tahay nala shaqee oo hadaadan waxaas aa diyaar u ahaen haddaba fursad ayaa heysataa oo ka bax meyshaan saad ma arke markuu doctor cali oo daaweeyey oo aafimaadkaysa wax wado okee uu noqday waa uu soo baxay oo taftarka waa lagasoo bixiyey oo waxaa la keenay guriga markuu guriga imaaday ayaa maxamed amiin ay hooyadiisa cahliyo waxay weydiiyeen dadka sidaan ogalay oo waxay ku dhaheen wax howlba maxasuusataa oo sidaan ya ku galay balse asiga wuxuu dhahay wax howlba waana xasuustaa dadka sidaan ay galayna si fudud kuma ilaabayo oo waa xasuustaa xitaa magacyarooda wejigooda iyo xaafad degey aya xasuustaa o markii wedisay tiagalau daay waa naagti dariska aheyd oo wiilkeeda halk joogausoo degmarkgiskaimday iyosaaxibkiisa gaba kalyagla saysosidgalay magayadoodamark la wediyweegayint oo ah uh, master rid iyo sidoo kale saaxibkiisa baltos iyo gebadii shilqooshay oo waxaadhan ka dambeysay oo ahaa coronto naif hooyadiisa waxa ay waaceysaa oo balamineysaa saabarin adeerkeda si ay ula hadasho arrinta dextaalo sabarin iyo naif oo ahaa dad hore isku dagaalay oo iskhidaafay tolo markuu masheegi doontaa markii u imaado in naaif uu gabarkale guusaday mise waay kakalin doonta oowaxyaabo kale ayay kaga hadli doontaa saabren adeerkeeda ugu dambeyntii waauu imaaday naaif hoydiisa ayada waday kadib markuuu imaaday ayu uaay maadadbalamisay kadib ay seegtay saabaren iyo naaif inkhilaaf dhexyaalo hooseabareena hanaaq darteeda ay gurigeeda uga tagtay ay aaday reerkooda eena hadakhor naaif ku aaday in uu soo kaxeeyo bas ayada ay ka tiitay oo ay dhahday gabadhan intay gurigan joogto ma imaanayo kadib ayuu wuxuu ku dhahay maxaa kaloo jiro kadib ay usheegtay in naaif uunaagkada guusaday markay usheegtay aad ayuu uga nahay mana uusan ka filaneyn naaif inuu haaskada guursanayo waa ugu amini waayay markaas kadib ay waxay uwaday naaif waxaa soo raaday haaskiisa ayagoo sii wadajida dhahanta iska haystaan aya hob kasoo galeen kadib ayuu aaminay in naaif uu sabrek karaacay ayadoo weliba kelideeda siisay base naaif waa uu kasoo bixi doonaa waana adki doonaa natiijada kasoo baxda guurgan cusub oo hadda dhacay sabrin adeerkeeda asigoo naxsan oonayaaban o arintaan la yaablanaatay ayu aintadsaabieeg ugu wadaagaa arintaan waa u yaawa kadibasasub jawaabawtwaa ledaa aajiga wa lagabaloa aa usub aykumabaa adigaidgnajajaan o u joogto lagaagama baahno gurigan isagoo yaabsan naxsan murug heesa ayuu soo baxay wuxuu imaaday guriga asigoo naxsan oo isdhahay arintan side saabrin ula wadaageysa oo hadaa arintan ula wadaagta saabrin talow maaa dhedoon oo saabrin maxay dareemeysa kadib ayuu go-aansaday inuu saabriin la wadaago arintan oo ah in uu naaif xaaskale yeeshay saabaren uu ka maahmay abaar kadib markuu fadiyey ayuu wuuu waay saabarein waaay imaaday kadib xaaladeeda ayuu wareystay markii xaaladeeda u wareystay kadib ayuu wuuuuhahay waaanku wadaa adal na ku faraxi doonin hadalkaasna u ah naaif in uu guursaday xaaskale oon adiga kaa maarmay haaskalen oo ah haaskale naagtaas u guusadayn oo ah gawada walaashiisa ee dhasha hawaryartiisa oo hada kor u diidsa kelided ina siiso ayuu guusaday saabriin aada unaa wna say wax ay seegto ayws markii abaar usay ee degsatay kadib ayku dhahday adee waanku barayaa oo weriya hadda ka imaatay u laabo iga soo haad naaif madaxeyga o warhada furiinka igakasoo haad uma baahni iga marmay anigana sidaasoo kale waanka marma naif haween uma baan maalinna mabaahni furiinkega aaigaoo d